waxaa lagu soo gabagabeeyay xaafadda Southampton ee magaalada Johannesburg oo ah xaafadda ay degaan dadka qaniga ah toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Carbeed kaasoo ay jaaliyada Soomaaliyeed dalkan Koonfur Afrika kaalin libaax ka qaadatay. toddobaadka dhaqanka iyo hidaha Carbeed ayaa waxaa soo qaban qaabiyay safaaradaha Carabta ay ku leeyihiin dalkan Koonfur Afrika iyo wasaaradda hidaha iyo dhaqanka wadanka South Africa iyadoo lagu soo bandhigay dhammaan dhaqamada iyo hidaha wadamada Carbeed oo ay Soomaalidu qayb ka tahay. toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Carbeed ayaa waxaa xafladii furitaanka la bilaabay 25 bishan waxaana lagu furay hoolka weyn ee Pretoria City Hall waxaana looga hadlayay taariikhda wadamada Carbeed iyo xiriirka ay la leeyihiin wadamada Afrika waxaana lagu soo bandhigay fanka iyo suugaanta farshaxanka iyo cuntooyinka kala duwan ee wadamada Carbeed laga isticmaalo taasoo ay soo jiidatay dhammaan ka qaybgalayaashii kuwaasoo isugu jiray madax iyo shacab South African ah diblomaasiyiin shisheeye iyo hay'adaha wadankan Koonfur Afrika ka shaqeeya. Ismaaciil Cabdalla Soomane oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaaliyada Somali Community Board ee dalkan Koonfur Afrika ahna gudoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta ee jaaliyadaha Carbeed ayaa waxa uu ka mid ahaa qabanqaabiyaasha toddobaadkan hidaha iyo dhaqanka Carbeed isagoo hogaaminaya markaasi jaaliyada Soomaaliyeed ee wadankan Koonfur Afrika ee qaybta libaaxa ay ka qaadatay intii uu socday toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Carbeed. safaaradaha wadamada Carbeed ee dalkan u fadhiya iyo sidoo kale ururka jaaliyada Carabta annaga Soomaaliyeed aan xubin ka nahay runtii toddobaadkan wuxuu socon doonaa maanta ay taariikhda 20 ilaa iyo 29 bishan hadda aan ku jirno waxa lagu soo bandhigayaa dhammaan dhaqanka wadamada Carbeed iyo hidahooda iyo sidoo kale xiriirka ay la leeyihiin wadamada Afrika dhaqaalahana waxa bixiyay wadanka Masar jaamacadda Carabta iyo safaaradda Kuwait ee dalka ku leedahay iyo sidoo kale ururka Carabta annaga aan ka mid nahay runtii saad arkayseen runtii waxa la soo bandhigay barnaamij aad iyo aad u qurux badan waxa ka hadlay marti sharafeed fara badan oo ay ka mid tahay madaxda dalka Koonfur Afrika waxaana filayaa runtii Soomaalida inay runtii qaalin lixaad ka qaadan doonaan haddii Ilaahay yiraahdo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay abaabulkana qayb lixaad aan ka qaadanay runtii ka jaalid ahaan annaga waxaan ka mid nahay jaalida Soomaalida waxay ka mid tahay jaalida Carabta ee ku midowday ee wadankan oo la yiraahdo ururka midowga Carabta ee wadankan runtii aad iyo aad waxaan leenahay in arintan ay noqon doonto taariikh koowaad oo markii ugu horeysay oo safaaradaha Carbeed iska kaashan arrimaha noocan ay qabtaan barnaamij noocan oo kale aad u qurux badan marka waxaan filayaa inay noqon doonto page cusub oo runtii aad iyo aad xoojisa xiriirka ay Carabta leeyihiin dhexdooda iyo sidoo kale wadanka ku nool Koonfur Afrika waana mahadsantihiin. si kastaba ha ahaatee toddobaadka hidaha iyo dhaqanka Carbeed ayaa waxaa maalgeliyay jaamacadda Carabta safaaradda Kuwait safaaradda Masar iyo jaaliyada Carbeed ee wadankan Koonfur Afrika iyadoo munaasabadani ay ku soo dhamaatay jawi aad u heersareeyay. Cabdinaasir Soomane Universal TV Johannesburg Koonfur Afrika.